waxa garoonka ciyaaraha ee Xasee Kumari ka dhacay ciyaar aad u xiiso badneed isla markaana u dhixisay kooxaha kala City Media Sports Club oo ku ciyaareysa magaca Warbaahinta City iyo walaalaha FC oo labadoodaba ka dhisan magaalada Jowhar ee dowlad goboleedkan Shabeelle. Horyaalkan heerkiisa saddexaad ee Serie C-da is araga koobaad kulankiisii labaad ayayna wada ciyaareen labada kooxood ee City Media Sports Club iyo sidoo kale walaalaha FC. Labada kooxood ayaa ku soo kala galay shaxda 4-3-3 oo ay ku ciyaareysay City Media Sports Club iyo isla 4-3-3 oo ay ku ciyaareysay walaalaha FC oo ka dhisan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan Shabeelle. ciyaarta oo ahayd mid aad u kulul, labada macalin ayaa soo saftay safkoodii ugu fiicnaa, iyadoona ciyaarta taasi ay ka dhigtay in daqiiqadihii ugu horreeyay labada kooxoodba ay ismari waayeen taageerayaasha labada dhinacna si gooni ah ay xamaasadii u haysay. Goolal gaar ayaa 3-2 ayaa looga badiyay magaca kooxda ku ciyaareysa City Media Sports Club, waxaana ciyaarta inta ay socotay labada dhinacba ay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiiba oo la jeclaysan karay, iyadoona qaybtii hore ee ciyaarta ay markaasi kubadeysashadu ay ku badneyd kooxda kubadda cagta ee City Media Sports Club, inkastoo qaybtii dambe ee ciyaarta haddana qaab ciyaareedkooda uu ahaa mid aad u wanaagsan, waxaa nasiibka uu siiyeen 1-0 ay ku badiyaan kooxda kubadda cagta ee walaalaha FC. Gabagabadii ciyaarta iyo dhalintii goolkii 3-aad ee ay dhaliyeen walaalaha FC, macalinka leelinayay kooxdaasi Cabdifataax Cabdiraxmaan Bucuri oo loo garan og yahay Hareera ayaa qaatay kaarka casaanka kadib markii isaga oo dabaaldegaya uu soo galay garoonka dhexdiisa. City Media Sports Club ayaa weli haysata fursado kale oo ay ku soo bixi karto, taasi oo markaasi wareegyada xiga ay la ciyaari doonaan kooxaha kale ee ay ku kulansan yihiin wareegga heerkiisa 3-aad ee Serie A-da. Cumar Guxuur, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.